gudoomiyaha degmada Balcad iyo mas'uuliyiin kale ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay degmada Balcad iskuul cusub ee laga hirgelinayo degmadaasi sida warkan uu inaga soo diray Balcad wariyeena Cabdullaahi Maxamed Xasan gudoomiyaha degmada Balcad iyo wasiirada dawladda wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo iskuul dugsi hoose dhexe iyo sare ah hay'adda qadar jaarta oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala dalka ayaa fulinaysa mashruucan oo ka kooban iskuul dugsi hoose dhexe sare ah eelbiyood iyo masjid loogu talagalay in lagu cibaadeysto sida uu ku faahfaahinayo madaxa hay'adda qadar jaarta Cabdinuur Xaaji Cali waxaa sharaf weyn inoo ah maanta annagoo ah qadar jaarta inaan dhagax dhigno mashruuc ballaaran oo ah markas mutacaddid al-khadmaat oo iska kooban iskuul oo dugsi sare dugsi hoose dugsi dhexe isugu jiro iyo oo ka kooban 12 fasal iyo hall weyn oo ardayda shirarka iyo waxyaalaha degmada loogu baahday waxbarashada lagu qabto iyo masjid iyo ceel weyn marka waa multi-purpose center waa xarun oo ujeedo badan ah waaye taas arintaas waxa ka soo shaqeeyay oo aad uga soo shaqeeyay khayr Allah siiyo maamulka degmada oo gudoomiyaha ugu horeeyo iyo wasiirka wasiir dawladaha iyo professor Gacal iyo xilibaanka marka dalab oo waqti badan soo qaatay xaqiiqatan waxa waa mashaariicdan inta badan lama helo Soomaali lama wada geeyo gobolada Soomaali kama wada faa'iideystaan marka gobolkii helo waxa waa janis ayuu leeyahay marka waxa ku tusinaysaa Balcad dadkeedu inay diyaar u yihiin in wax loo qabto anagana cid kasto diyaar ah in wax loo qabto waxaan diyaar u nahay inaan wax u qabano insha Allah xilibaan Xasan Maxamed Haajo oo ka mid ah xilibanada baarlamaanka Hirshabeelle iyo professor Maxamed Xuseen Gacal oo ka mid ah qoyaanada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadlay maanta waxa farxad weyn noo ah anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada Hirshabeelle waxa farxad weyn noo ah in maanta iskoolkii ilaa iyo lixdameeyadii ilaa iyo hadda burbursanaa oo aan itaal iyo maxaan ku raadaa xoog intaba u lahayn annagoo kaashanayna markaas gudoomiyihii degmada kii gobolka arrimihii gudaha inay naga saacido hay-adda qadar jaariji xaqiiqo melow looma soo marin juhdi badan sabar badan halgan badan oo aan leeyahay asalna uu ah professor Maxamed Xuseen Xasan oo qayb weyn ka qaatay asaga in maxaan ku raadaa in iskoolkan meesha uu dib loo dhiso ilaahay fadligiisa waxaan ku guuleysanay in la helo in iskoolkii dibna loogu qalabeeyo oo na loo dhiso waxaan uga mahadcelinaynaa hay-adda qadar khayriya dadaalkaas waxaa aad uga qayb qaatay maamulka iyo muxuu ahaa siyaasiyiinta degmada oo dhan waxgaradka aqoonyahanada looma kala harin si loo helo dhismayaasha kale waxaa ka horreeya in dadka la dhiso dadka la dhisana waxaa asal u ah in waxbarashada laga dhiso gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug iyo wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle Abuukar Xasan Abuukar ayaa u mahadceliyay hay-adda qadar jaarta oo fulinaysa mashruucan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa mahadaan leh marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda qadar jaarta ee aan ognahay mashruucan inta uu ku kacaayo iyo inta deegaankeena soo yahay baahida uu qabno naga aqbalay noona soo degdegay codsigeena ka soo jawaabay ayagana u mahadcelinaynaa waxa kale oo mahadceliya cid alaalay cidii ka qayb qaadatay waxaan rabnaa iyagana inaysan ku koobin inay isgoolkan kaliya wax noogu qabtaan cisbitaal aan haysanin degmadan wax cisbitaal ay leedahay ma jiraan qadar ma qadar jaarta maadaama ay tahay aad u weyn amba hay-ad dawli la dhihi kara xaqiiqatan markii loo fiiriyo waxyaabaha ay qabanayso waxaan karnaa inay garab weyn naga siiyaan ayada dhinaca caafimaadka marka hay-adda qadar waxaan leenahay reer Balcad wax way difaaci karaan way haysan karaan laakiin wax noola qabtaa ka horreysa waxaa daliil u ah wixii noola kale inaan ilaasho karno warshada kaliya ee Soomaaliya ka badbaada Balcad ay ku taalla xaqiiqatan iyadoo maanta kacayso la dhisayna lixdan contact sideed saa u maleynaa la dhameystiray ilaa al-aanana mashiinada ay shaqeynayaan hadda waxaan si wanaaga qadar jaarati oo ah hay-ad khayri ah inay noo garatay haddii aan nahay Hirshabeelle qaar ahaan degmada Balcad inay iskoolkan noo dhisto waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin anigu ka hadlayo guud ahaan maamulka Hirshabeelle madaxweynaha waare iyo madaxweyne kuxigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cali Guudlaaw iyo Shidmaan Barre waxaan leeyahay qadar jaarati waa ku mahadsan tihiin waxqabadka aad keenteen degmada Balcad Cabdullaahi Maxamed Xasan telefishinka caalamiga Somali News degmada Balcad gobolka Shabeellaha dhexe